قدوميها وسارة دواح برشد يتال انتصر قبل كاوضل اتشيك اسمان ايو قبيها بوم هاد علي ارضيدا يشغال وينا وسارة دواح برشد قبيها بوم انت سيدة شرف دلوغة قايب قاتين المناسبة دا ربع قرنقة المناسبة دا سيدة ديو توان كمي امر كاي سومالي لان لقرد واقي مقالة دا برا سيدة ديو توان كمي اكون يسغال بقول يكوب يسغاشن كي gabi ahaan ba inay somaliland ka go'day dalweynihii la isku oran jiray soomaaliya professor jeega ismaan ciye ayaa waxa ka dhawaajiyay bismillaahir rahmaan rahiim waxaan maanta hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay adaamnaay baxdi waxbarashada anigoo gudoomiyaha waxbarashada ee waxbarashada iyo tacliinta sare waxaan hambalyeynayaa agaasimka guud ee soo sameeyay jaamacadda Cumud University ee sida wanaagsan uga qayb qaatay waxa kale oo hambalyeynayaa dhammaan dugsiyada sare maamulayaashooda iyo macallimiinta waxa kale oo aad ugu mahad oo hambalyeynayaa dhammaan dugsiyada hoose dhexe macallimiintooda iyo ardaydooda arday kastoo ka qayb qaato waxa leh aad baan u mahadsantihiin waana maalintii qarannimada waana waajibina wada saaran baad gudateen waxaan aad baan igu mahadcelinayaa dugsiyada qaar oo aad ilaa shantii subaxnimo sida dugsiga Hare Aadan Saad Secondary School oo shantii subaxnimo diyaar u ahaa isla si gooni ah hambalyeynood waad mahadsan tahay waan kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay waxaan ilaahay dhammaantiin thanks waad mahadsantihiin waana maalin la wada ina wada saarnayd waajibaadkaygu insha allah sanadka sanadkiisana waxaan ka rajaynayaa inuu si nabadgelya iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo bahda saxaafadda aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan mar walba noogala qayb qaataan aad baan u mahadsantihiin malla dhammaan saxaafadda oo dhanna janaatayo jamaa xuseen gafne raysutel forma